iyadoo bisha barakeysana in ku jirno ramadaan iminka uu marayo 9 maalmood waxaa magaalada baydhabasweyn looga dareemayaa waxyaabaha ciidda ay ku ciyaaraan caruurta sidoo kalena saameyn amni ku dhalan karta qoryaha iyo bistoolooyinka ay ku ciyaaraan caruurtani taliyaha ciidanka booliiska degmada baydhabo gaashaana dhehe mukhtaar ibraahim dibidow oo si kulul uga hadlay qoryaha iyo bistoolooyinka caruurta ay ku ciyaaraan ciidda wuxuuna ganacsatada iibisay qoryahaasi laga qaadi doono tallaabo sharci waa sida uu sheegay mukhtaar ibraahim dibidow taliyaha ciidanka booliiska degmada baydhabo runtii waalidiinta awlaada dhalay waalidiintii oo ni awlaadiyo faraato mayla raabsa inta dheelaano waliyo ka farhan nin gadan xag waay laakiin ini owal uriga saabsan oo urinag oo qofka bani aadanka argagahyo oo mayla raabsa dhawaatan shana ni on gadan walibo halasaka koas lanka guri wadudo oo mayla raa jiilada walaan oo bastoolada naglaha ku kuridi lanka walibo waa doroobus shaka ka dareeray habadaha ka naga kor lanka ka dhammado kor unaga ka dhammado kor maan sheegana waalidiinta dhalay awlaadan oo bastooladooyinkan gadaas iyo had waliba la sheegay guryaan aaka nag oo lugo leh oo maynara madow maynaraasay guri aaka ebnanku kasaan awlaadan hangado suuqi laha kala dhiwaan iyo ganacsatada oo ka ganacsada oo laka ganacsada oo badihin walib waa nakas wali sheenay guri sheeni guri oo aaga oo si guridii dhawaaqa aakaga oo kale dhawaaqa oo mataqalka gelin hamii hormay dhiiday oo dad oo taraawiintu kuda iyo masaajidka walinaha surmay dariishidoodii guryaalkaasa dhuntiyo laa kugiri bashbashbashbasha la kasii dadkii bastooladayasan galeer iyo dhan salaadii mayla raabsa tashuusha ka furun dad salaada busku furan ii fidyan jar dad ilaahay aaminay salaadii oon furna jar waswaas badan agal intaas dhan wali sheenay unagaasoo bastoolada ulaadaasoo bastoolada dariishido aan la surmay oo ka rideen intaas umadeec way taray oo mayla raabna tataantka dhiidi oy habaareen unagaas waliba gintaal shaygaba dhibaato oo waliba waa ka falandaba manay sheegana ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer baydhabo unagaada dhalli walbadan uusa ka faraho ka dhadhayro badan unagii una ka aragna urigaas wedada magaalada dhatee ka wedada maran habsaga sheena maadaama unaga gaangaaran hayna oo mayla raabsa sharigan boqdaan waalidiintiisa ka sugaan unaga haddii la sheegan waalidkii dhali qasa waa inuusa saldhiga kuwa wali dantani ka sabaasi ani unaga dhihin waalidkan hirin waayo unaga waleen gaday waalidiintan gad haddii walaan qaldinyiin mayla raabsa gadato fara kulba walkan banooniga uusan gad walaakile buufunta ku dhadheeloon gad haddii kalean hilluun baa laka jari jiri dareerta walib waa caafimaad dori la shabaan udurkan adduunyada dhaan gilgili oo mayla raabsa ida goorasa unagaad idaniyaada ka reebata caafimaad ay ku wargabta idinkii roog adi dankiin garta waayo unag bulshada dhaaka dhaadhi mayla raabsa unag oo ka bameylo habari inay iska kooyan oo wada dhadheelo dhididyo gubadaa udurro badana la shalqaado udurradaas ad walib waa soomaali hagale muqdisho idinka badan koonfur galbeed baydhoon hagalenlini ramadaan wali umata inay baadaysat ilaahay toogda mayla raabsa yallanka tala galay laniyado ramadaan ata ani umata dhowa soomaaliyeed dabaatay fale maan sheegana bulshada soomaaliyeed ani la shaqayd gaar ahaan koonfur galbeed ani boliiska la shaqayd hay-adaha amniga la shaqayd goon ahaan boliiska kamaran xaafadaha dhan degan wali ku shakiidan nimankan dhabaatada wada oo lankii baadaysa ilaahay in sooma mayla raa hadda geega soonka ramadaan wali is waardiyoan masaajida waardiyoan masaajidkaasa taraawiin askariya hor suro mayla raabisa ay soo ibaadaysada usiina la keliyey oo salaadan la keliyey walin walaal ummataas ini oo nibadka taraawiin ka tukuta ilaahay ka tuubta maan sheegaana bulshada reer baydhabo ana la wadaagan wali amni darwada ciidamada buliiska oo biladka ka shaqeeya la wadaaga gaar ahaan baabuuro lanka talagalay amniga sugaa oo tignika ah taradii oon hata in sheegaan oo faraa badana jiran wali linkas way hamii qaatoysa adkasta atoy taleefanika dhijiyaan haddii ilaahay yara fariintoodka aargada ka dhijiyaan alha weero walaagi lagu shakii nambarada buliiska haafadaha siidhow nambaradii oo qaadada kii nambarada inhaay qaadoy lagala wadaaga lankas wali ku shaki wali lena hay-adaha amniga hansheeway gaar ahaan buliiska hansheeway si amniginiina shaqaydan amniginni lainka sugo isiina siin dan uninniin dan ummadda soomaaliyeed kan dan yartee kan ilaahay walsi dhammaan dan way amni hadil waay kan walqaboona dananiinka jarta kan walaana dhawaatiga saa masla salaam maxamed maslax reege warbaahinta shabeelle baydhabo